qawaarijtana waxaa maaragtay la samayn doonaa in la baabi'iyo gabi ahaanba hiiraan insha allahu hadduu ilaah yihaahdo oo howshii ka dhanka ahayd argagixisadu way socotaa nimankaas qof ay u aaba yeelayaan oo soomaaliya ma jiro qof kastoo ku jiifa inuu nimankaas maaragtay ay arxan u samaynayaan haddaba ha ogaado qof ay u maaragtay naxariis u samaynayaan ma jirto sidaa darteed waxaa ka go'an dhammaan dadka deegaanada gobolka hiiraan in ay qoriga qaataan oo iska celiyaan khawaarijtaas waa kuwa dadka laynaya waa kuwa masaakiinta baabi'inaya waa kuwa caruurta laynaya waa khawaarij calaamadihii khawaarijta oo dhanna waa maaragtay waa ku sifoobeen sidaa darteed yaa maaragtay reer hiiraan oo dhan waxay hadda u midaysan yihiin sidii khawaarijtaas laysaga dulqaadi lahaa dagaalkiina waa lagu jibiyey shalay iyo maanta meydkoodii iyo dhaawacoodii ayay guranayaan maaragtay xaalkuna waa maaragtay hadda si wanaagsan ayuu marayaa nimankaasna maaragtay meelihii yara ay ku dhumanayeen ee hadda carar ay kusii jiraan waxaad arkaysaa markii dagaal iska horimaad u yimaado inay cararayaan laakiin ay yaqaanaan inay wax qarxiyaan ama miinooyin dhulka ay ku aasaan taasna waa sababta keentay in maaragtay la dabageli waayo laakiin cararkoodii ayaa lagu daba jiraa insha allah waana lasoo afjaraya waana laga guulaysanayaa.